الله ونحرسه قدوميه دقمدا مركا قبل كشف الله هو سايا لقد لي وير رسمي دامينه هو كده عي حرمته دقمدا سي وكموريا يجا سليمان راجا وربعين تا ينوف فاين هي وير رسمي دامينه هو برقدي ما أنت كده عي بنان كهري حرمته دقمدا مركا وير كاسو حلقد لي إنك بدن طبعا قفاض وكجر قدوميه دقمدا مركا عبد الله علي أحمد وافو قفز كسو حلو الحاق رحايا وير كو قاضي قدوميه دقمدا مركا حلو كسونا بنان كهري حرمته دقمدا سي مركا waxaan weerarkaasi mas'uuliyiisa sheegtay dagaalmayaasha shabaab shabaabku waxay sheegeen in bartilmaameedkoodu waha gudoomiyaha maanta dhintay ee degmada marka abdullahi wafu waxaan weerarka soo baxay tilmaamayaan in ka badan 10 qof oo ay askaro badnaaya sidoo kale in weerarkaasi ismidaaminta ay ku geeriyodeen sidoo kale dad shacab ayaa jira oo weerarkaasi iyana wax ku noqday dhaawac ayaa sidoo kale jira sida ay kala duwanay xaqiijinayaan geerida gudoomiyaha degmada marko iyo weerarkii lagu qaaday waxa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Ciise Xasan Lafta Gareen oo ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allah waxa xariistay gudoomiyaha degmada marka iyo xubnihii kale ee weerarkaasi lagu dilay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilahi hawna xariisto marxuum Abdullahi Ali Ahmed وافو قدوميه دقمدا مركو من وضيئه مسؤول ضدك الرياكم فرق البيت يا ضدك الشباب الله هوس لفدبر او اها وناق نبدا هورو مركا دولنمدا كشقينا أي هبين يمال أتاقنا قد بعدده شعبك ريكون فرق البيت يري الشباب لده وسيد قمد مركو ما أنت تيخ بإلهي هون حريستو أرقى قحيستو عالمي أه يأسكو ميدامسي نن هلو نارا و نفتيس هلو غاه يا اسكو ميداميي اساق يو داتي كلا مسؤولين تاها ماشا كلا دنتي انتا بوحان لان ها الهي هون نحريستو نحريستي جنة الله قيي مجاهدين ايهاين جاهل ايمان لاواه او لسوق الدي oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday waana dhibaato umada Soomaaliyeed meel walba joogan haysto waxaan rabaa marka halkaan inaan tacsi tiiraan yale aan uga diro umada Soomaaliyeed meel walba joogto gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed dadka reer Shabeellada Hoose maamulkii uu mas'uulka ka ahaa degmada Marko ehelkii qaraabadii saaxiibadii walaalihii ilmihiisii waalidkiisa intaba inaan tacsi uga diro inta oon iraaho ilaahay ha u naxariisto annaga dhan uu naga dhintay walaalkeen samir iyo iimaan allah naga siiyo nooweyn oday ahaa meeshaas ku baxay asagii intii dhimatayba allah ha u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaataas ay saameysay runtii waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah in maalin walba waa kastoo bariya ninka dadka ugu qiimaha badan iyo shacabkii dadka ugu tabarta darnaa in maalin walbaba ay shabaab aan naxaynin ummadda u naxaynin masiibo dadka Soomaaliya lagu salladay ah meel ay ka yimaadeen aan la aqoon ay sababsadaan maalin walba dad dhameeyaan salaaman xaji axmed raaji soomaali kebal muqdisho